hawlgallo ballaadhan oo ay sameeyeen hawlwadeennada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ay ku soo ururiyeen xoolaha oo marba marka ka dambaysa ku soo badanaya suuqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa sheegay in loodu ay ku hayso dhib fara badan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ay sababaan shilal gaadiid, caafimaad darro, nabadgelyo darro, iyo sidoo kale waxu dhimis weyn ay ku sameeyaan dhinaca bilicda caasimada. Waxaanu sheegay in ay hawshaasi iska xil saareen dowlad hoose ahaan, bal in ay wax ka qabtaan. Waad ogtiino laamiyadiiba lagu soo deynaya gaadiidkiiba shilal, xitaa ay khatar geliyaan inay galaan gaadiidku shil, caafimaad darray keeneen oo laamida cusbayd ee imika aynu ilaashanayna habeen walba xaarista lagu sameeyo ayay loodana ku xaarisaa dhib badan oo mid caafimaad iyo mid nabadgelyo iyo mid bilceed balabahay ay magaalada kusoo kordhisay. Meyrka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isna faray hawlwadeennada dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose in ay amar ku qabaan in ay qaqabtaan wixii xoolo ah ay ku dhaxarkaan suuqa weyn iyo meelaha jidadka ah, isla markaasina ay geeyaan kaawaanka si loo gowraco. Waxaanu meeyarku sheegay in lagu caawin doono hilibka xoolahaasi isbitaalka dhimirka iyo dadka jilicdasan. Neefka halkaa laga sii daayay dib loo soo qabtana laga wada hadli maayo. Inta la soo doonan waayena waxaan farayaa agaasimaha inuu geeyo maslaxa gowraco, u geeyo muxuu ahaa meelaha u baahan ee dadka dhimirka iyo jeelka iyo u geeyo. Neeftanba oo magaalada Hargeysa saddexda cisho ka bacdi lagu arko lo'ana waxa weeye waajibka ku saaran agaasimo waa in la geeyo maslaxa markaa saa u qabataan toos lana gowraco. Lo' danbo lagu dulqaadanayna ma jirto. Adhiga, riyaha iyo idaha magaalada lagu soo daayana waxaan leeyahay muddo saddex bilood ah ayaa dadweynuhu haysataan cidii leh inay magaalada kaga saarto.